bartaanka yar dhexgalayeen maxmuud in ay magaalada gobolka togdheer ama magaalada burco ay ka soo galaan dhanka hawdka gaadiidka khudaraarta etoobiya sida ama gawaadhida qaadka sida si ay dakhli u helaan maxaa ka hortaagan horta way soo galaano in aan la cashuuriyo inaan la cashuurin weli anigu xogogaaluma ihi yani gaadiidkaas oo kale laakiin waxaan baqabaa adhiga ka yimaada soomaalida aynu xad kale nahay hadduu togdheer ka soo galana in togdheer lagu cashuuro hadduu ka soo galo muxuu ahaa soole in soo lagu cashuuro haddii la yisraa cashuurta waa lala baxsanayaa oo wax dunida caana cashuurta in lala baxsado waa la heli karaa meel ama meelo kamida gobolada xuduuda oo aan sina loo dhaafi karin waa la heli karaa waan ka soo horjeedaa in la yidhaaho cashuur waliba transit ha gasho meel kale ha lagu qaado si lamida waxaan ka horjeedaa in laysku xamaasadeeyo laysku liso gobolada Soomaaliland iminka xildhibaanku aan ixtiraam weyn u haya berbera oo kale inay gobol noqoto mar baa siyaasad laga dhigi jiray laakiin Soomaaliland uu Ingiriisku ka tegay haddaad taariikhda dib u eegto waxaa la odhan jiray gobolka waqooyi bari oo saddex degmo ka koobnaayo muxuu ahaa waqooyi bari burco iyo laascaanood iyo ceerigaabo iyo gobolka waqooyi galbeed oo saddex degmo ka koobnaayo hargeysa iyo boorame iyo berbera dowladdii maxamed siyaad barre waxay dib u soo celisay gobolkii boorame oo baki gobolka baki baa la odhan jiray berbera gobol bay siin marka waxaa isku soo beegmay maxamed xaaj ibraahin cigaalo doonaya inuu ilaahay ha u naxariisto inuu doonayo lixdii gobol ee soomaaliland ay ahayd in sideedii loo soo celiyo iyo isagoo loo tiriyey inuu yahay reer saaxil ayaa isku soo beegmay marka saasuu gobolka ku samaysmay gobol jeebka lagala soo baxay oo si gaar loo buunbuuninaya mu ahayn marka aan ku soo dhawaado the good news is xeerkii waa la laalay gebigiisiiba laakiin waxaan la qabaa raggaa yidhi waxaan la qabaa iyadoo aan laysku magaraansa laysku lisin gobollado aan laysku xasaradayn aan kaaga baxayaa aan laysku xasaradayn kuma fila in gobolkii togdheer la yidhaaho adhigu taransit ha ku soo dhaafo oo ha lagu cashuuro berbera kuma fila mana geeyo sidaasi lamida gobolka sool waa in customku halku yahay marba waa in lagu cashuurayo cashuurta uu ku qabtaa sanaag oo kale tikidii mayd waa la sameynayaa waa in 10% ka ay helaan wadariiqii kale Puntland laga soo galo waa in 10% uu helaa oo aan la bedelin haddii 20 sanaba xeer lagu shaqeeyo dabatana marka la islaaho haddana switch la sameeyo tee sax maaha waa tahay warkaas waa cad yahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.